Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku soo dhawaada Journalka Wardon Academy iyo la xiriirta Luuqadda Boortaqiiska. Wa 10/23. Insha Allah waxaanu ku saabsan yahay ama aan ka hadli doonaa PREPOSIÇÕES. Waa loo yaqaan PREPOSIÇÕES. PREPOSIÇÕES wa meleyal af Soomaali waxay noqonayaan meleyal PREPOSIÇÕES. PREPOSIÇÕES wa meleyal meleey maxaa la dhahaa waxa qaxitaanka meeshan ku qoran a preposición é un conectivo que liga dois termos da oração. Preposição meleey é un conectivo wa xiriiriyo que liga kaasoo isku xira dois termos da oração. Laba qaybood oo jumlad ah ay isku xiraan erayga oração. Luuqad ahaan wuxuu noqonayaa ama inta badan loo yaqaano waa dukasho ama salaad oração laakiin markaan nacwaha ama sharciga luuqadda marka laga hadlayo jumlad waay macnihiisu preposição marka waa meeleeyo waa er isku xira laba qayb oo jumlad ka kooban tahay isku xira er ah waa tusaalooyin meeshaan oo saa kugu filan dhowr qaab ayuu ku yimaadaa posi iyadoo wax la haysta isagoo ka hadlaya posi waa maxay posse wax la haysto possessão ama posse possessivo horaan soo aragnay pronomes possessivos oo kale magacyada lahaanshaha marka posse ergu waa ka haysasho qofku wax haysto ama waxa ay wax leeyihiin marka laga hadlayo marka posse as praias da Somália são lindas as praias xeebaha da Somália xeebaha Somália são lindas aad bay u qurxoon yihiin marka da preposição uga meesha ku jira erga waa da praia iyo Somali isku xiray xeebaha Somalia marka waa ka praias da Somalia waa ka marka praias da Angola xeebaha Angola praias do Brasil marka meesha rabto isku xir du noqon kara de iyo da buu noqdaa marka as praias da Somalia são lindas xeebaha Soomaaliya way qurxoon yihiin marka preposiçãoga meeleeyaha meeshan ku jira waa da kambaniya markaasoo kambaniya muujinaya la jir waa kan oo kale kambaniya la jir ama la joogitaan eu vou viajar com os meus amigos ama eu vou viajar com os amigos saaxiibo ayaan la safrayaa com marka ergaasa com com lama dhaayo waa com dhawaqa emta aad uu muujinaysa marka ku dhawaaqayso ingiriish oo kale ama soomaali oo kale haddii loo akhriyo mar com oo noqonaya ma aadoo lagu dhawaaqaya laakiin boortaqiiska com leeyahay com dhawaqa emta aad uu khafiifine wax yaraa muujinaya com marka eu vou viajar waxaan la safri doonaa eu vou viajar anigu waxaan la safri doonaa com os amigos la jirka saaxiibaday ama saaxiibadayda miciga ama la jirka ergaas uu muujinaya marka con comigo aan soo aragnay ergaas oo kale comigo aan la jirkay contigo adiga la jirkaaga marka con waa maxay erga la jir compania saas waa marka lugar meel uu muuji karaa lugar waa goob ama meel estive em Mogadiscio estive ama eu estive salaam aleikum waxaan joogay estava waa noro soo aragnay verb estari marka Steven waa qayb kamid ah marka uu pasado tago pasado hal qayb aan ka soo qaadanay isan filay marka Steve wuxuu kamid yahay asagana qababka tagtada eu Steve salaam Steve eudi waa laga saar meeshan laakiin way ku jirtaa wala dareemaya eu Steve in Mogadiscio Muqdisho ayaan joogay ama Muqdisho ayaan aaday Mayo dhexda asoo ku jira Mayo ama saan waxaan oo karaa wax markaas waxay ku dhex jiraan marka laga hadlayo kale ama gudaha meeyu waa maxay gudaha voltaremos de ônibus voltaremos waxaan ku soo laabanaynaa de ônibus ônibus waa bas ayaan la soo laabanaynaa marka de waa kana marka la ku jirta meeshan voltaremos de ônibus marka madow kama aan dhigin meeshan laakiin ogow da nafteedu waa meeleeyo meesha ku jira fin asoo ka hadlaya marka ujeedo fin waa maxay ujeedo magacyaalkii oo ujeedo ka hadlaya baro para abastecer o carro
paro wuu joojiyay paro marka para adii lagu raamac jooji way marka paro wuu joojiyay gaariga uu joojiyay laga wada para abashta seri u kaagu sidoo gaariga shidaalka ugu shubo abashta se marka shubid way shidaal lagu shubo ama wax lamida ama biyo lagu shubo iyo wax lamida abashta se abashta se marka waa sidaas paro para abashta se u kaagu gaariga sidoo shidaal lagu shubo ayuu u joojiyay para way marka meeshan waxa ku jira para ujeedo fin ujeedo muujiya marka waa waa meeleeye preposition way marka gargaas para ah paro ama para para marka ujeedo muujiya marka meeshan waa paro tan waa para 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 abastecer le diz ama le fala para voltar u sheega inuu soo laabto para volta inuu soo laabto le diz para estudar para estudar si loo barto wax loo barto marka para dhowr meel ayuu geli karaa ud ka bedeli kartaa jumlada causa sababta soo ka hadlaya causa sabab uu ka hadlaa chama não morreu de tuberculose chama ama jama não morreu uma usan diman de tuberculose TB show uma usan diman morreu waa maxay dhimasho morreer aa dhimasho marka morreu waa basaadu jama não morreu de tuberculose jumladan oo dhan maahan muhiimaddu waa de-das meesha ku jirta morre de oo loo dhinto waay marka causa sababtuu muujinaya markan causa assunto assunto arrin sopre erga marka meeshan ku jira meelayaha ku jira waa sopre é melhor não falarmos sobre o futebol. É melhor, waxa wanaagsan, não falarmos inaan ka hadlin sobre wax ku saabsan futebol. Sobre futebol. Futebolka inaan ka hadlin ama kubadda cagta inaan ka hadlin waa wanaagsan. É melhor não falarmos sobre futebol. Futebol ama kubadda cagta inaan ka hadlin ayaa wanaagsan. Futebol waa English, Portuguese ama sidee noqotaa futebol. Futebol. Oposição asoo ka soo horjeedid muujinaya marka proposiçãogii ama meelayihii oo muujinaya oposição ka soo horjeed ama mucaaradid oposição waa mucaarad marka ka soo horjeedid o avião diyaaradu o avião de cola waxay u kacdaa ama waxay u duushaa contra o vento ka soo horjeedka ama wax lidku ah dabaysha dabaysha meel ka soo horjeeda ka soo horjeedka dabaysha ama dhinaca dabaysha dheh o avião de cola diyaaradu waxay u duushaa contra o vento dabaysha dhankeeda dhanka ay dabayshu ka soo socoto manaa dabaysha ma raacdo ee way ka hor tagtaa marka contra waa ergaas af soomaaliga waan garanaynaa contra kole italyaaniga iyo dhinacaas afka talyaaniga iyo nogu yimid laga yaabaa qofkan contra ayuu ugu yahay qof dhahaad arkaysa contra ayuu ugu yahay Portuguese-na weligeed baran marka dhinaca talyaaniga ayuu naga soo galay ariga contra maxaad iigu tahay maxaad lid iigu tahay oo iga soo horjeeda oo ii daba dhigatay waaye camal adu yiraha kale marka waa avião de cola contra o vento marka waa sidaas vento waa dabayl de cola waa duulid avião waa diyaarad recurso marka wax la haysto markaas isoo muujinaya arigan waa kana recurso wax la haysto ama laysanba estamos sem condições de viajar no momento ma awoodno haddii aan safarno sem condições xaalad aan ku safri karno ma hayno sem waa la-aan waaye estou sem dinheiro lacag ma haysto kale wada yiraa estou sem dinheiro wax lacaga ma hayo marka sem condições condições-na waa maxay xaalado marka condição xaalad sem condições xaalad la-aan de viajar aan ku safro no momento no momento estamos anagu nós ergaas verbo estar hora u soo aratay estamos marka la leeyahay inay nós tahay waad ogtahay nós estamos sem condições de viajar no momento anaga hadda ma awoodno inaan safarno ama xaalad aan ku safri karno kuma jirno matéria marka alaab waxa shayga uu ka samaysan yahay ama shayga wuxuu ka samaysan yahay matéria soo ka hadlaya a bicicleta baskilga é de alumínio é de alumínio alumínio ayuu ka samaysan yahay
aluminium ayuu ka sameysan yahay baskilku. A bicicleta é de alumínio. Instrumento, marka alab ama qalab ayuu laga hadlayo. Feriu-se com o martelo. Feriu-se, feri waa maxay waa dhaawacid marka feriu-se waa isku dhaawacay marka feri waa dhaawacid laakiin feri-se marka la yiraahdo macnaha qofkii is dhaawacay waa asay ku se'das asay ku laabanay marka pronome reflexivo waa la yiraahdo arki doono waa insha Allah qofka asagii wixii ku laabanaysa feriu-se com o martelo waa isku dhaawacay martel ama but buris ayaa loo yaqaan buris ee isku dhaawacay dubbe na wada u yaqaan kulay feriuse com o martelo buriska ama dubaha ayuu isku dhaawacay feriuse com o martelo com o martelo feri com marka isku dhaawacid waay marka prepositions waxa aad u fudud laakiin muhiim ah oo isku xira macna gooni ah uma istaagaan ayagu de maxaa laga wadaa dil wara ama com maxaa laga wadaa ama in para de contra sobre waxa gooni macnaheey muujinayaan kaligood ma la laakiin jumlad marka la galiyo sidaan oo kale ee ay laba er isku xiraan macnaheey muujinayaan stive in mogadishu oo kale ama prayas da somalia heewaha somalia pray da marka praya iyo wax isku xirtay somalia hadii aad ka bedesho marka somalia meesha wadan kala soo galiya aad u fuuday meeshan oo si jumlada kala ku sii jira marka Nós estudamos até a tarde. Até a tarde. Nós estudamos. Não vou falar até chegar à tarde. Galapti. Até e lá tarde. Galapti. A biblioteca fica duas quadras da escola. A biblioteca. Maktaba do executa lá. A biblioteca. Maktaba da. Library. Maktaba da. Biblioteca. Fica duas quadras da escola. laba blog kadib iskuulka ay ka xageysaa laba blog ama wax yar ay iskuulka u xigtaa ay ka xageysaa wax yar ay iskuulka u jirtaa a biblioteca fica as duas quadras da escola o professor chega em 10 minutos o professor maalinku chega wuxuu iimaanayaa chega wuxuu iimaanayaa in 10 minutos 10 daqiiqo gudahood in marka waa kaasa professor ku mesh ku jira a asaas kale ah barbisistan ku jira jumladan kale ate momenta kore a escola foi decorada para a feira a escola foi decorada sulco wala qurxiye decoração wa maxay wa qurxin erga soo sida decorra oo ficil verb infinitive halkaas way a escola sulco foi decorada wala qurxiye para sababto ah ama para waxa loo qurxiye a feira de ciência bandiga ilmiyeedka feira feira wa bandig feira bandig de ciências mala wax lagu gado ama lagu soo bandhigo buugagta iyo waxa la mid ah arwo af Soomaali waxaan u maleynayaa in la yiraahdo arwada ta bandhiga ama bandhig arweed waxa loo yaqaan feira in noqono Portuguese a escola foi decorada para a feira de ciência ciências science wa ciência wa science ama cilmi waay marka bandhig cilmiyeedka ama arwo cilmiyeedka darteed ayaa loo qurxiyay suulka Os alunos viajaram ardado way safreen para Mogadishu Muqdisho ay u safreen em uma exposição sob bandhigid ayaa ka qayb galaya bandhig marka darteed ayaa bandhig ka qayb galaya em uma exposição em marka meesha ku jirta para ku jirta saas oo kale Os alunos viajaram para waxay u safreen ardadu para sababta qoraan soo sheegnay fiin ayuu ka hadlaysaa sababta os alunos viajaram para Mogadishu em uma exposição se eu qayb galaan marka bandhig meeshan qoraan waxaa ku qoran exercícios ama exercício waa maxay layli ee ku qoran preenche buuxi os espaços meelaha banaan espaços com a preposição correta preposição correta meelayaha saxda ah ku buuxi meesha banaan preencha waxaad ku buuxisaa os espaços meelaha la baneeyey com waxaad ku buuxisaa a preposição meelayaha correta saxan estudo nesta escola marka magacyaalaha meelayaasha la rabo inaad ku buuxiso kuwana meesha isku qoreen deshde ilaa way deshde ilaa entre inta u dhaxeysa
de saaso kale ka yimid ama ka samaysan pra sababta con la jirka ereya sal raba marka inaad adeegsato oo ku buuxiso meelahan banaan qofkii fahmay in waxaan soo sharaxnay inuu buuxin karaan u maleeynaa balse haddii aan ku saacido estudo eu estudo nesta escola ane waxaan schoolkan wax ka bartaa ama ka baranay dishde waanu basado dishde illa dishde kuwaad space kuwaad waxa galaya say u kala horeeyaan way dishde illa waanu basado dishde aanu basado illa sanadkii hore ama sanadkii tagay ayaan wax ka baranay schoolkan eu estudo nesta escola schoolkan ayaan wax ka bartaa dishde waanu basado dishde waanu basado illa sanadkii tagay os alunos vivem discutindo entre si. Os alunos, herdado, vivem discutindo. Oi, murman, entre si, dehdoda, entre, as eu galei a marcar, entre cada rei sou ai, entre eu e você, dehdena, marca entre si, marca dehdoda, ai. Vamos à escola, school caian adena de ônibus, não vou passaram. Bas ayaan iskuulka ku aadeynaa hore ayaan u soo sharaxnay waa kana mayu adoo ka hadlayso way mayu ama waxa qofka markaas uu ku dhex jiro faamusha iskoola iskuulka waxaan ku aadeynaa de onibus bas ayaan ku aadeynaa bas ku weyna leera onibus estou usando waxaan isticmaalayaa óculos, óculos é anestimala óculos para ver melhor, se não fica um pouco arco. Estou usando óculos, marca para a imagem esquelisa, para fim é no conheça, fim o jeito. Estou usando óculos, o que acham anestimala é para ver, erga o arquit melhor, para ver melhor, marca se fica um pouco arco. Essa professora, ma'alima danu, explica com clareza, marca com a igreja, mexas. Essa professora, ma'alima danu, demonstrativo, chorão sorne, marca essa professora, ma'alima danu, explica com clareza. Se fiam aí, uau, jarrada. Explica com clareza. سفيعان اما سعط اما سقيحان ايي وحو شرحدا مركا بريبوسيسونشكي ايدو لا استعمالاي ان وتا سفود ايادن كوبوخي كارتا ميلا بانان ادي 10 كان وفود ياي بلسه ان وحو بان ياي ان خوغا اسكا ففيريو اما قوفكو وقت او غليو او كو فاهمو ان ادفانتين يا جالا قوفكا ان فاهمين اما ان faafayn inta ka badan u baahan qaybta commentiga ku soo qorto dadka casharadan la socdo waxaan aad iyo aad u danayn lahay inay casharada akhriyaan kadibna comment ay soo qoraan ujeedo kale kama lihi commentiga in YouTube ka qaraabanayo waa waxba isleen anoo ujeedka aan kale yahay casharadan u bixinayo in lacag ka sameeyo YouTube imidna ma ahan waa inaan bulshada Soomaaliyeed u baahan luqadan aan ku saaxido ujeedkayga aniga waa sidaa saadarteed qof kasto oo casharkan la socda wanuugu maad celinayaa dadka commentiska soo qoraya niyadisba ay noqonaysaan casharada ku sii wado dad badan ay soo qoraya commenti oo muujinaya inay ila socdaan dadna inta akhristaan ay ka tagayaan marka waxaan aad iyo aad u maad celinayaa talo inay dadku siiyaan qofkii isla casharadu waa badan yihiin waa yar yihiin qofkii isla in la soo badiyo ama la soo dadajiyo qof ba fikir ayuu qabaa marka in aragtidaada aad ku qeexdo qaybta commentiga aad ay ii saacid lahayd aad iyo aad u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo koorsada